Mareykanka ayaa haatan noqday waddanka ugu dhimashada badan marka la eego dadka u dhimanaya cudurka coronavirus. Caalamka oo dhan waxa uu xitaa ka dhimasho badan yahay dalalka Talyaaniga. Xogtii ugu dambeysay oo ay shaacisay jaamacadda Johannes Hopkins ayaa muujinaysa in gudaha Mareykanka uu cudurkaasi ugu dhinteen 20,000 oo qof. Arrintani ayaa ku soo beegmaysa xilli hal maalin oo keliya 20,000 oo qof oo dalkaasi cudurka Mareykanka ay ugu dhinteen cudurkani coronaviruska. Arrintani ayaa ku soo beegmaysa xilli hal maalin oo keliya 20,000 oo qof ay dalkaasi cudurka coronavirus ugu dhinteen. Barasaabka gobolka New York Andre Cosmo ayaa shalay ta sheegay in dhimashada cudurkani sababay ay u muuqato mid si yaraanaysa. Waxa uu sheegay in dhowr maalmood oo isxigxiga ay 783 qof u dhinteen cudurkaasi. Gobolkaasi New York ayaa noqday xudun dhexaadka faafitaanka cudurka coronavirus gudaha dalka Mareykanka, waxaana cudurkani laga helay 180,000 oo qof halka guud ahaanba dalka oo dhan uu cudurkani soo riitay qiyaasii in ka badan 520,000 oo qof. Ilaa shalay oo sabti ahayd, hal gobol oo keliya ayaa dalkaasi Mareykanka oo dhan ku dhawaaqay xaalad degdeg ah si looga jawaabo faafitaanka cudurkani. In ka badan 100,000 oo qof ay ugu dhinteen dunida oo dhan. Dalka Talyaaniga ayaa haatan geeridu waxay maraysaa 19,486, halka Mareykankana ay tahay 20,506 qof, sida lagu sheegay xogta jaamacadda Johannes Hopkins. Cabdirashiid Maxamuud Maxamed Cabdirashiid Hudud, wararka Derivationka Caalamiga Star TV.